degmada eel cali waxay 75 kilomitir dhinaca galbeed uga beegan tahay magaalada baladweyne ee xarunta gobolka hiiraan waana degmo isku xirta degmooyinka tirsan gobolka hiiraan iyo gobolada dhaca xuduudda soomaaliya ay la leedahay etoobiya dhagax sabay dhimashada in ka badan 2 ruux ayaa qolo ganacsata ihi waxay ka soo qaadeen degmada eel cali waxaana dhagaxan ciidamada ammaanku ku qabteen bar control oo laga soo gala magaalada muqdisho dhagaxan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid qaali ah sida laga soo wariyay dadkii ka keenay eel cali wasiirkii hore xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa Hir Shabeelle Xuseen Xusni ayaa weydiiyay sida sheekada dhagaxan ku bilaabatay iyo qaabkii lagu ogaaday inuu yahay dhagaxan mid naadir ah dhagaxan wuxuu yeelay meeshan qarniyal far badan dhagax caadi ahna ma ahan waa dhagax sida oo koro waay sanadba sanadka ka dambeeya 20kii sanaba xajmigiisu wuu sii weynaanay wuu sii dheeraanay badan sida degmada maamulkeedii hore sida gudoomiyo hore dad ay ka mid yihiin iyo meel booqasho ku tagay waxayna ogaadeen in dhagaxan uusan dhagaxaanta la mid ahayn marka waxaa timid in tajruba la sameeyo oo lala wadaago dadka aqoonta u leh kulli ilaa Uganda iyo loo qaaday tijaabadii waxaa la ogaaday dhagaxan inuu dhagax qaali yahay loona baahan yahay in dadka deegaanka ay ka faa'iideystaan sidaas ayuu horta ku yimid warar markii la ogaaday xogtaas ay baxday sidii ku baxdayba hay'ada iyo shirkada ka shaqeeya barnaamijkanas ayaa si oo maxal dhahay shay qarsoodi ah ku raadiyay waxaana loo sheegay in barnaamijkan in laga heshiiyay ay tahay maadaama resource muhiim ah uu yahay dalka iyo dadkaba muhiim u yahay in macnaha aanan lagu degdegin Professor Cabdulqaadir Abikar Xuseen gudoomiyaha jaamacadda Almaas aana qabiir ku taqasay cilmiga geology-ga ayaa sharaxaad ka bixinaya noocyada dhagxaanta qaaliga ah isagoo sheegay in dhagaxan u baahan yahay in la marsiyo baaris rasmi ah anigoon taabanin oo xoogaa imtixaanaad laga qaadin dhagaxii tajriba laga qaadin ayaa hadlayaa hadda marka taas waa 50-da hore waxa aan u maleynayaa hadduu yahay dhagaxas meteorite-ka hadduu yahay waxaa laga yaabaa waa wuxuu inta badan wuxuu noqonaa dhagax ka samaysan iron bir xadiid ayuu ka samaysan yahay bir hadduu iyo nickel iyo nickel inta badan ilaa 80% dhagaxaanta meteorite-ka ee hawada kore ka timaada ee dhulalka kore ka timaada adduunyadaba aan ka joogin oo meelo kale nooga imaanayso oo dhulka garaaciiso kuwaas hadduu yahay waxa waaye badankood waa xadiid oo nikal ah marka qiimuhu yeelanayaa qiimaha wuxuu yeelanayaa xadiidka iyo nikalka ah laakiin meteorite-ka si gooni ah ayaa loo qiimeeyaa garaamkii qaarkood waa 5 gram $5 per gram qaar ayaa 10 gaara qaarna ilaa 1000 gaaraan qiimaha meteorite-ku isbedbedela waxayna ku xiran tahay chemical composition-ka ee waxa yimid meesha marka midka hadda noo yimid waxaan leenahay allo ka dhig haddii uu noqdo wax aan ahayn iron iyo nickel qiimihiis aad iyo aad u badanaya dhagaxa dooda badan dhaliyey waxaa haatan gacanta ku haysay aada sirdoonka qaranka ee niisa iyadoo la xiray dadkii watay sida uu sheegay wasiir Xuseen Xusni dhagaxa hadda wuxuu ku dambeeyaa gacanta dowladda federaalka ayuu ku dambeeyaa hay-adda nabad sugidda ayaa haysa dowladdana waxaa ugu socda baaritaan ayaa ugu socda baaritaankaasna kulli ma rabno inaan ka hor dhacno asiga ayaa kulli natiijada iyo waxay noqon doonaa ogaan kara sida marka dadka intuu ku dambeyn doonaa su-aashaas marka waxay tahay dadkii ganacsatada ahaayo sida dhuumaaleysiga ahaa dadka deegaanka ugu soo dhacay dhagaxaan waxay rabaan ayaga inay siday rabaan ama corruption lalush iyo waxay rabaan inay adeegsadaan oo ay maxalla ay sheeg ay u adeegsadaan ay dowladdii kulli ka yeelimahaysa dowladda ay rabaan isku day ay sameynayaan in ay gacantooda lagu soo celiyo oo iibsadaan danahoodii khaaska ah ay ku fuliyaan Professor Cabdulqaadir Abikar Xuseen waxa uu qabaa in kiiska dhagaxa laga keenay eel cali dawladdu u wajahdo sida ugu wanaagsan isagoo tilmaam ka bixiyay sidii loo heli karo xalka dhabta ah ee dhagaxa si doodiis u soo ilaato macna laba macna weyn ayuu yeelanayaa qiimo badan uu yeelanaa horto hadii uu noqdo meteorite oo 8 ton ah oo macnaha 8,000 kilo ah hadduu noqdo qiimo badan u yeelana waa kow haddii haddana waxa uu ka samaysan yahay alaabta naadirka ah hadduu sii noqdo oo dhifka ah sida maaragtay silver sida mataqaanaa platinum
هدي وحس ونقدنا لعكت ربنا ومالتي مليونيس أيو جوين كرا هدي ومعنى البدن ونيلانين لكن ولينا ومترايتي هاي وحالدي كرا متحف كالصوماليا ميل كميدة هاي لديها وحالو سمينا قلل وداد بليتي تيكت لقوصان هايو قفكي ربينو مترايت سو إجي هاي أركو العقير لبا دولار عملو كو قلا ميشي ورقادا لوجيحا مركا واكا مركز مركزنا لعقت كسو بحضة سيدا ليالا دول دا قوانك قاريسو داقا حان لقا كيني عيل علي وحا او دليه دود بدن دادكو نسيابا كالدوان ايه يوغا هدلين كيس كا داقا حان ايه نقون ييكي اوغوه ري او نوع عيسو كلا او دليه دود دير محمد عيسو كونا شبال تي في مقدشو.